ويهي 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 اللهم استعان على معرفة وبال ويا جمال يا رضوان الحياتي ويهي ويهي السلامي سلامتك بعدك waxaan ahaynay sarkaala magacaygu waa suuf suudanba idahanba sidiyaashe xataa sare buuti istaage salaamba igu booban salliyaalay diganba sayidow igu yeera walaaboo dan sayd mi saluud mi alato Salud waxa ingiriisi sujuudiisa tiribbi salsalawan sidib kolki ayba salaam waxaan ahaynay sarkaala magacaygu waa suuf suudanbay dahanba sidiyaashe xataa wasare buuti istaag salaamba igu waran kolki ayba salaam saliyaali digaano siida maayo xigi waxaan ahaynay sarkaala magacaygu waa suuf suudanbay dahanba sidiyaashe xataa wasare buuti istaag salaamba igu booban saliyaali digaano siida ugu yeer What about them say me? What about them say me? Salute me a lot too. What about them say me? Salute me a lot too. Salute was English. Such a disaster be. Salsala and city. Okay, was a long. I'm a little in our. I'm a little in our. What a little, What a day is blue. Tadu dinawa iska didiibsi bal. Okay, you're not new, but you're not. Okay, you're not new, but